madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday isbitaalka ordigan oo ay ku jiraan dadkii rayidka ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho. madaxweynaha ayaa qof qof u dul istaagay dadka dhaawacyadu soo gaareen, wuxuuna ku booriyay shacabka soomaaliya inay gurba degdega u fidiyaan. laalahooda waxyaalada ay ka soo gaartay qaraxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ay soo abaabuleen kooxa waxbangarata ah. musiibo qaran wey, musiibo runta lagu habsatay. waana aragtaan qolada nabadiidka shabaabka waxay la dagaalayaan dowladda, ma shaqsi ma waxay la dagaalayaan waa shacabka soomaaliyeed waa kulligii waxay la dagaalayaan. dadka maxay galabsadeen meeshaan ku badiya kulaan maxay galabsadeen dadka maxay u dhinteen maanta intaas leeg maxay u dhinteen khatara alla wey sax weeye lakin waxba ma galabsan. waxay lahaayeen hooyooyin, waxay lahaayeen arbooyin, caruurteena ahaayeen. macnaheedu waxaa weeye inaan u istaagno aan iska celinno cadowgan horarka ah oo ummaddeena maalin walba saan u layno inaan iska celinno. allahu naxariistay intay dhimatay, annagu dagaalku waa wadeennaa insha allah, dagaalku waa wadeennaa. laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. dagaalkan dowlad keliya maah, shaksina maah. dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha soomaaliya ku socda. haddaana loo istaagin waa fadhiga laga kicin. madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale booqday isgoyska soobe oo ah halka uu ka dhacay qaraxu, wuxuuna kormeeray baaxadda ay la-eg tahay khasaaraha iyo dhibaatada soo gaartay dadka maatada ah ee ganacsi iyo deegaanada halkaasi ku lahaa. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka ordigan halka uu dhiig u shubay muwaadiniinta dhaawacan. wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada soomaaliyeed in si degdeg ah loo tago goobaha dhiig bixinta si gurmad loogu fidiyo dadka dhiigga u baahan. wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad maxaan ku idhaahdaa hooyooyin ah, aabooyin ah, walaalo ah iyo ahaayeen oo soomaaliyeed oon waxba galabsan. xasuuqii dhacay shalay insha allah ummadda soomaaliyeed waxay ka baranaysaa ma aha inay baqdin geliso. waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno aan u ciribtarno hadduu ilaah yidhaahdo. dhalinyarada waxaan leeyahay dalkan idinkaa iska leh, waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynaayo waa hooyooyinkiin, waa aabayaashiin, waa idinka. waxa horumarka loo diidaayo waa dowladdiina wey, waxa horumarka loo diidaayo waa mustaqbalkiina. marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka soomaaliyeed, ummadda soomaaliyeed, maaha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya maaha. qaraca ka dhahay isgoyska soobax ayaa noqonayo midka ugu baaxadda iyo khasaaraha badan tan iyo markii ay muqdisho ka bilowdeen qaracyada iyo dagaalada sokeeye. muuse maxamuud jiisow, magaalada muqdisho.